ya dadka ku dhisay ceelfayn inuu naxariista jannada waraabiyo kuwa dhaawacay in la hagaajiyo. Waxaan leeyahay dhibaatada hala jojo dadka ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinka waddadooda dhexdeeda isku degaana muddo afar sannadoodii socotay tanaasul badan hala sameeyo haddii ilaahay dhaho anigu bidlan waxaan ka soo guuray 29 bishii 7 mar kastoo aan soo galo deegaanka anigoo nabad wada waxaa ila kulmayay dhibaatooyin aad u culus oo saliya nuux uu ka dambeeyo orag intaa markan ka gudbo waxaan joogaa dhulkaygii waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay waxaan la joogaa ehelkay guursadii garxajisay iyo timi salaadeyntii iyo boqoradii waxaanu heshiis ku galay in nabad la xero kow nambar 2 waxaanu heshiis ku galay in xabad joojin la sameeyo waxaanu heshiis ku galay in wada hadal la furo jabhadan justice equality movement dulmideed waxay u taagantahay jabhad hubaysan siyaasadeeda wadata eel dariskeeda leh golaheedii dhexe leh ma aha qof goorta la soo qabanayo la hogaaminayo haddii ay laba baarti soo qaybsameen qaybina hargeysa qabatay qaybina fadhido ceergaabo oo ay suurtogelin waayeen arrintii aanu ku ballanay qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii la yidhaaho inanka yar cabdiraxmaan la yidhaaho ee suldaanka ah ee horow aflagaadeynayay boqorada ee jaaliyada aflagaadeeyey aad iyo aad baan jaaliyada uga xaalsinaya arrinta ma dhacayso mar dambe in arrimahaas yimaadaan ma dhacayso in boqor dambe la aflagaadeeyo waayo sababtoo qofka garoon baagiisa la sheegi doonaa haddii la yidhaaho wuxuu ka shaqan jiray wuxuu ahaan jiray dib baa loogu noqonayaa waxaan u qabaa inuu fashilmayo maadaama ay laba qaybood u qaybsameen maadaama inuu xirsiqani halkan fadhiyo inuu xirsiqani I don't know inuu wasiir jifa yahay anigu ma garanayo anigu suldaan baa ku ogaa laakiin arrimaha siyaasiga ah wuxuu ogyahay inuu wasiir hurdaya markaan taa ka gudbo waxaan leeyahay jabhada meel walba.